بسم الله الرحمن الرحيم سيدا دالكو أركتان maanta waxaan rabnaa inaan samayno announcement aan ku dhawaaqno xafiis cusub oo laga dhex sameeyo safaaradda xafiiskaas oo ah xafiiska xiriirka qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya ku nool iyo dawladda Soomaaliya oo xaruntiisu ahaan doonta safaaradda sida daalku aragtaan waxa garabkayga taagan gudoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka Axmed iyo shaqaalaha xafiiska oo Bashir iyo Nasro dhinaca kale waxa taagan konsulka safaaradda Albagadi ujeedada xafiiskan aan u furnay waxa weeye la socotaan waxa jira heshiis saddex geesooda oo ka dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya iyo hay'adda qaxootiga qaramada UNHCR waxaan rabnaa maadaama dad badan oo 200,000 oo qof oo Soomaaliya qaxootiga wadanka joogan qaarna ay xiriir ku jiraan kuwa kale magaalooyinka joogan in loo sameeyo xafiiskaas oo sida ku qoran heshiiska saddex geesoodka ay tahay in laga sameeyo halkan si uu u xiriiriyo dadka Soomaalida baahidooda iyo dawladda marka waxaan rabnaa xafiiskaas oo safaaradda ka furan in uu qabto shaqada ay u baahan yihiin dadka qaxootiga in loo qabto Axmed ayaa faahfaahin doona maadaama hay'adda qaxootiga qaranka oo xafiiskani uu qayb ka mid yahay in ay una faahfaahiyo sida xafiisku shaqayn doono iyo hadda xaaladda ku sugan yihiin dadka wadankii lagu celiyay iyo kuwa la celin doona dawladda arrin ma rabnaa inaan ku celino mar labaad door goor waa sheegnay qaxootiga Soomaalida ee Kenya jooga waxay celintooda joogidooda waxay ku saleysan tahay heshiiska saddex geesoodka ah labada wadan iyo UNHCR oo dhaxay qofka qaxootiga Soomaaliya lama khasbi karo in wadanka lagu celiyo ikhtiyaarkiisu uu iman kara reerkii rabaan qoyska rabaan noqdaan iyaga iimaanaya iyaga sheegaya iyagana si meesha rabaan ku noqonay marka ikhtiyaarkooda ku noqonayaan anagu waxaan fududeynaa noqoshada iyagu rabitaankooda sidii wadanka ugu noqon lahaa ayaan u fududeynaa xafiiskana shaqada ugu badan oo qabanaya taas way Axmed baan ku soo dhaweynaa Axmed baa si faahfaahinaya